Taliban Maxamed Cali Xirsi Obama oo ka mid ah mudanayaasha golaha wakiilada Soomaaliland kana tirsan saraakiisha sarsare ee xisbiga kulmiye oo muddooyinka ugu dambeeyay safar uu ku dardargelinayo hawlaha xisbiga ku maraayay gobolada iyo degmooyinka dalka ayaa maanta magaalada Burco kaga qayb galay maalintii ugu dambeysay ee ololaha xisbiga kulmiye. Xildhibaan Obama oo kumanaan taageerayaal ah khudbad uga jeediyey fagaaraha khayriyadda ee magaalada Burco ayaa ka warramay waxqabadka xukuumadda madaxweyne Siilaan iyo ay dalka ka hirgelisay. Waxaanu sidoo kale shacabka Soomaaliland ugu baaqay inay codkooda siiyaan xisbiga maxaafadka ee kulmiye. Bisha 13-keeda waxaynu foodaynaa hadduu Eebbe subxaana wa tacaala ka dhigo xisbiga kulmiye Soomaaha. Bisha 13-keeda hadduu Eebbe subxaana wa tacaala ka dhigo waxaynu foodaynaa xisbiga waddada ceergaabo dhisay Soomaaha. Bisha 13-keeda hadduu Eebbe subxaana wa tacaala ka dhigo waxaynu foodaynaa xisbigii Burco ka bedelay Giibaarta Soomaaha. Bisha 13-keeda hadduu Eebbe subxaana wa tacaala ka dhigo waxaynu foodaynaa xisbigii darajada ciidanka sameeyay Soomaaha. Bisha 13-keeda waxaynu foodaynaa xisbiga ay hogaaminayaan mujaahidiinta Muuse Biixi Cabdi iyo Maxamed Kaayi Soomaaha. Axmed Kaafi, Bulsha TV, magaalada Burco.